munaasabad lagu taageerayo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamdi Abuukar Xasan Xamdi Dhool ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo dhammaystiraysa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Axmed, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya qaybtood iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaana ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah qabanqaabiyaashii xafladda ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyagoona gudoomiyaha gobolka Banaadir kula dardaarmay inuu la yimaado waxqabad horleh. Soo dhaweyn la leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir baan taageeraynaa, soo dhaweynaynaa, taasna way jirtay, meelo badan baa laga soo dhaweeyey. Maantana waa xaflad weyn oo qiime iyo magac weyn laho ummadda joogta ay fara badan tahay. Anuguna waxaan leenahay Taabudo waa ku taageernay, anigoo ka wakiila ummaddan Soomaaliyeed aan wakiil ka ahay, boqorkoodiyaan nahay Soomaaliya oo dhan, haddii ilaahay raaci ceelkay ku soo ururtaan fadhiya, waxaan ku leenahay waa ku taageernay. Maamulkaaga cusub aad baa loogu hanweynyahay. Thaabit Cabdi Maxamed waa aqoonyahan ku sifaysan dhammaan sifooyinka madaxtinimada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo isna ka hadlay xafladda ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay isku duubni, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay mar waliba diyaar u tahay in ay shacabkeeda garab taagnaato. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ugu baaqay in ay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir. In qof walba oo Soomaaliyeed oo xuquuqdiisa heli doono, laakiin waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo si horumar loo gaaro, isbeddel inuu dhaco waa khasab. Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tallaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka Banaadir uu qaadayo, ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo isna ka hadlay xafladda ayaa waxa uu mahadceliyey dadkii u dhigay xafladdaasi, waxa uuna sheegay in uu la imaan doono waxqabad hor leh. Waxaan rabaa meesha inaan ka sheego, annagu ka maamul gobol Banaadir ahaan, ilaahay idankiisa waxaa naga go'an arrimaha guryaha, ha karaamaysnaado, ha weynaado, madax ha ahaado, qof maskiin ha ahaado, awood ha lahaado, yuusan lahaanin inaan ilaahay idankiisa ka daba tagno oo aan magacaawno aana sheegno ilaahay idankiisa. Qofka guri Islaameed degan ama qof guri ku haysta, maanta fursad lagu karaamee karaa haysataa, bannaanka u soo bax, dad wanaagsan oo ku karaameynaya ku jiro. Haddaadan yeelina, annaga cadaaladaas waa ka daba tegeyna insha allahu tacaala. Xamdi Abuukar Xasan, Africa Cable, Johar.